السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سو دوه تا ودي الملك ست كو سوغنتين يي خيلي كاستود موقال كان داوونيسان حان جعل هاي هل قضبينا لدي لا وداغو صور كايدين موقدا وي حسوسيه صور كان ما غرانيا عيدي قاطي وان كعودو دارانيا حقوقديسا وخه هدينا صحو حسي يشي وحان غرانين صور كا عيدي قاطي يي ميشي لغا قاداي ان waxay horti yar baraarujinaysaa sawirada muhiimka ah ee saameynta reebaya ee dadku qaadaan haday ku suurtagaliso magacaaga ku dul qoro way wax jira sawir badan oo saameeyay ruud alaala iyo cid qaaday xitaa mararka qaar waxaad baahantay lagu xaqorto oo sawir xigato sawirki cid alaala iyo cid qaadatay way sawirkan xuquuq buu leeyahay anaga bari baba waxaan soo dhigay facebook sawirkaas sawir aan axmed salaam bita ka qaaday oo dadintay qaateen wax ku dul qorteen yadna markaas waxaan soo dhigay maalin war sawirkaasan ayaa layga dhacayo marka dad waxay taaganyihiin ma sawirad qof ka qaadaad sheeganaysaa marka dadkeenu moogta waxay u baahan yihiin moogta ayaan xuquuqda lahaanshaha inay aad u bartaan hadduu qofku sawir qaado iyo hadduu qoraal qoro iyo hadduu muuqa waxaasoo dhan waxay gelayaan wax xuquuq lahaansho qofkii qaadayba xuquuqdeeda leh oo kamarad buu ku qaaday ama mobile ku qaaday tacad buu geliyay waqti buu geliyay ma garanaysaa marka inagana sawir baa wareegay cid allaala iyo cid qaatay aanad garanay marka taas waxa weeyaan waayeen sawirkaas wuxuu wadarkaas idin muuqataa wuxuu muujinayaa waa niman mas'uuliyiin iyo dad ay wareysanayaan dadkii ma garanaysaa xilka uu hayeen marka farqa u dhaxeeya magasade waxa agarada nimaga dadkaas ma garan saatay iska iyo nimankaas subxaanaka ya cadamta muqta dalalka ka muuqda iyo dadkana marka waa duruufta iyo kala duwanaanshaha iyo magan saaya nidaamka dawladnimadeena marar badan siduu yahay nimanka mas'uuliyiinta kama hadlaya dabcan muqta iyaga uma jeedo sawirka ka muuqda laakiin sida guud maalin baan xafiis baan tagay wasiir marka waa wasiir cadaaladda Soomaaliland soo barxay magaciisa ma jecelina sheego waa xilligii siilaanyo marka wasiirka waxaan uga socday inaan arrin wax ka weydiiyaan ka wareysto marka shirbi ku jireen kadinkan ku sugay markii dabaan galay isagoo yadna kursigan halkaas oo kala ka soo fadhiistay kursigan soo fadhiistay aniga oo isku hallayn iyo magana samiyad samaynay ugu jirto dow sirka khas sirka mar hadda soo gashay waxa uga baahnaad xogta uga baahnaad lacagta ay wasiirka uga lacag uga ma baahnaan anigu laakiin waxaan uga socday xog baan uga baahnaa inaan wax ka weydiiyo arin wax ka weydiiyo sirka qof ilaahay loo soo fariistay uu ugu soo jeestay saa wasiir waxaan rabay inaan wax ka weydiiyo ar maxaa baa soo gashay may wasiir waxaan jecelay inaan wax ka weydiiyo arin noocaas ah arno gaba xafiiska asawan yaa armaasha soo gashay meen xafiista wadeed hayn waa maxay ana subhanaka ya aadin qaylo ya dagaal de wax kala ma sameen waan iska baxay laakiin arinta arin waxa noqotay maskaxdeeda aad iyo aad ugu dhigtay ninka wasiirka ahi wuxuu ahaa anuu shaqaalahaygi ahaa waxaan ahaa qof muwaadina anuu meeshay fadhiyuu shaqeynay qof waxaan ahaa hay-ad warbaahineed ka socday oo xog uga baahnaa xogtan qaadayana waxaan u gudbinayaa dadku shaqaalaha u yahay arrinta wax ka weydiinaya marka wasiir agaasime guddoomiye meelad dhammaantood waxay isu haystaan xafiisyada loo dhiibay inay leeyihiin uma haystaan iminka ninkii wasiirka ahaa magaaladu hargeysa iska joogaa markii ugu dambeysay xilna ma hayo hadduu meesha leeyahy muu iska sii joogaa ama xafiiskii muu rarto ammaanadan laguu dhiibay dad badan baa waxay moodeen iyagu leeyihiin laakiin dadku waa shaqaalo weeyaan shaqaalo u shaqeeya dadka marka waxaad arkaysaa wasiirka wala dabayaacaya guddoomiyaha agaasimaha dadka wax kale laga dhigayo waana shaqaalihii ay ahayd qofkani dad buu shaqeeyaa cashuurtii laga ururiyo mushaharkooda mushaharka ku qaata maaha ma jooga xafiis uu leeyahay maaha waa xafiisay dadku leeyihiin xitaa ixtiraam darada
iyo ma garanaysaan marka inaga nidaamkeena dawladnimada ama afriko waxaad arki diir dambaysaa afrika meelo badan qofku haduu wasiir noqdo walla tabayaa walla weyn subhanaka ya cadi halka hay qofkani habeen xilbu haya shaqadana shaqadan madaxweena oo magacaabay shaqada dadbu haya si edeb ku jirto oo akhlaaq ku jirto oo dadnimo ku jirto oo turaale ku jirto oo magaranaysaa ineen ay garasho ku jirto oo han ku jirto ayateen xilka ugu taan laakiin in qaar ka soo qaadan ba meesha bin leeyihiin xafiiska nooga bax inta waan ka yar yaraa biriga adiga xitaa xogaga cirada igu oo leedahay waan u gardhigan lahaa marka waxay ugu laftay inaan kadinka ka baxaanigo subhaanaka ya cadiim laakiin sadaay maskaxdeeda deecay ay ugu dhigantay yaa la yaabay waxaan aanan ka qaban karin yaa baradi garashada qofka ay sidaa tahay waxba kama qaban karan marka aad iyo aad baan idin salaamayaa marka arrintaas ii xasuusiyey sawirkaasi aad baan idin salaamayaa cabdishakuur maxamed masuud ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.